كدب ماركي دوان شعب او بدن ارده ايو هاوين ديبت بحيا اي كدگين دقمدا حدور اي قبل کا بوكول كاسيو اي كودال بنا ين ان حي لو سمييو اسلام رحان تاسنا لوفرو ودو ينكا سو غلام مغالدا او الشباب اي قودوميين ايا ماانت وفدي او هقامين يو مدحوينها كوفرقال بيداب دعسي ساسن محمد لفتقرين وحا او غاري دقمدا حدور اي قبل کا بوكول wafdiga madaxweynaha waxaa garoonka ku soo dhaweeyay gudoomiyaha maamulka gobolka Bokol qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada soo dhaweyn kadib madaxweynaha ayaa loo galbiyay xarunta uu ka degi doono magaalada ugu horeentina waxaa soo dhaweeyay gudoomiyaha gobolka Sheena Macalin Nuro wuxuuna sheegay waxyaabaha xilligan ka taagan gobolka laakiin ka ganacsiin dadka maalardayo reer xudur ee wiliiba guud ahaan gobolka Bokol waliha ka dhawaadase niyad furan dadka oo eedkiin jeel walaa oo ku sugay oo aaminsan in maan arday oo fulu doonan mar hadii aad kooytan in maan arday walaal walaay tabashay shacabkan qabay maan arday oo ku baha doonan oo maan arday tabashay kale ma walaal yaro maan arday oo baahida tiitu hay Cabdi Aziz Hassan Maxamed lafta garan madaxweynaha Koonfur Galbeed oo goobta ka hadlay ayaa u mahadceliyay guud ahaan shacabkii soo dhaweeyay iyo maamulka gobolka wuxuuna sheegay ujeedada rasmiga ah ee ay u yimaadeen gobolka imaatinka aan hadda xudur u yimid iyagoo qorshihii ka dhaweynayno waxaan ka jawaabaynaa oo rabnaa inaan ka jawaab celinno cabashada iyo qeyladaanta gobolka Bokol guud ahaan gaar ahaan degmada xudur oo caasimadda ah kasoo yeertay oo runtii xaqiiqatan markii loo fiiriyo marxaladda ay ku jiraan ay dhab tahay ognahay dadka Bokol dad muwaadiniin oo aada u fiican oo dulqaad badan oo sabir badan diinimadooda jecel dalkoodii dadkoodana jecel gurmad bay xaq u lahaayeen waana wixii awood dowladeed ahayd oo gurmad ahaa waa sameynay ugu dambeynta waxaan rabaa inaan baaq u diro dadka soomaaliyeed meel walba ay joogaan oo ilaahay uu waxsiiyey inay dadkan walaalahooda ah nin walba wuxuu ugu goosay gurmi karo ugu soo gurmado annagana dowlad ahaan aan mas-uuliyaddaannada ka qaadano waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dadkii maamulkii iyo shacabkii xudud oo muddada badan dulqaatay sida aan soo dhaweysiga ku mahadsantiin gobolka Bokol oo ka mid ah gobollada sirrida rasmiga ah ay u go'doomiyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay waxaa isa soo tarayay baaqiyada iyo qayladhaanta ka soo yeeraysa siyaasiinta waxgaradka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan Maxamed Aadan Socdaal TV-ga iyo raadiyaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubaland